oo ka dhuuman jiray kaamirada inuu wax ka yar 30 cisho markii kooxdiisa doorashada looga adkaaday uu bixiyo wareysigii ugu horeeyay waxay muujinaysaa inuu u diyaar garoobayo dhagax tuur siyaasadeeda 4 sano soo socota isla markaana uu xilligaas dibadjoog ka noqon doono dalka Soomaaliya Fahad oo aan horey looga barin fagaaro ka hadalka ka soo muuqashada Facebook ayaa hadda bilaabay ciyaar cusub oo siyaasadeed waxaan dad badan isweydiinayaan ilaa inta uu sii wadi doono wariye Faarax Cabduqaadir Gaylan oo kamid ah saxafiyiinta 5 sano soo dhaafay sida weyn ugu tiirsanaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhawaan baahiyay hordhac wareysi uu ka qaaday agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku sugan Turkiga wareysigan ayaa ka dhigan midkii ugu horeeyay ee laga qaado Fahad tan iyo markii uu galay siyaasadda gaar ahaan 5 sano soo dhaafay xilligaas oo soo qabtay xilal kala duwan sida agaasimaha madaxtooyada agaasima ku-xigeenka NISA agaasimaha guud ee NISA la taliyaha amniga qaranka isagoo xilalkaasi ku galay jariimooyin siyaasadeed Fahad ayaa ahaa ninkii ugu hadalhaynta badnaa 5 sano xilka uu joogay Farmaajo waxaana lagu tilmaami jiray inuu ahaa milkiilaha dawladda sida ka muuqato daqiiqadaha kooban ee wareysiga hordhaca ah Fahad wuxuu diray fariimo dhowr ah oo kamid ah midda koobaad ayaa ah xukunka dalka ay qabsadeen koox ku soo duushay isla markaana hogaankii dawladda banaanjoog yihiin maadaama wareysiga uu ku sheegay in saraakiisha haysta siraha qaranka aysan la wadaagin agaasimaha sirdoonka cusub haddaba maxay yihiin siraha uu Fahad Yaasiin dalbanayo in aan la wadaagin mahasalaada xeeldeerayaasha ka faallooda arrimaha sirdoonka waxay tilmaamayaan in siraha Fahad uu sheegay ay yihiin 5 dil oo dhacay muddadii uu xilka hayay Fahad oo lagu daray isku milanka NISA iyo shabaab qodobada ayaa ah kuwa warbixinada ugu badan ee laga qoray 5 sano la soo dhaafay waxaana ku jira kuwa isku xiran sida kiiska khaarijin ugu horeeyay Allah u naxariistay injineer Yariso kaasoo xarunta dawladda hoose lagu khaarijiyay July 24keedii sanadii 2019 kuna geeriyooday dalka Qatar dhaawiciisa oo loo qaaday dilkii Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay qarax ka dhacay Beledweyne xilli doorasho ay socotay dilkii Allah u naxariistay Jeneraal Maxamed Nuur Galaal oo ku geeriyooday weerar qarax lagu qaaday hotel uu ka deganaa Muqdisho jananka walow la tilmaamay inuu iska caabiyo kooxdii soo weerartay iyo ugu dambeyntii kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah sargaalad maqana ah walow NISA ay sheegeen in shabaab ay dileen balse iska bariyeereen shabaab inay dilkeeda ka dambeeyaan fariinta uu Fahad u diray saaxiibadiisa weli haya xilalka NISA ee qaybta kala ah gabadhfaladii siyaasadeed ee dhacay waxay dadka falanqeeya sirdoonka ay ku macneeyeen inay ka fiirsi la'aan uga fakatay maadaama uu wadada u sii xariyo agaasimaha cusub ee mahasalaad oo horaanba sifeyn xoogan ka bilaabay gudaha hay'adda isku soo duubo Fahad Yaasiin sirta uu ka qarinayo mahasalaad iyo fariimaha uu Fahad u diray saaxiibadiisii weli haya xilalka NISA waxay taasi muujinaysaa weli inay jirto shaki weyn munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacday teendhada Afasiyooni ee ku taala xerada Xalana ee Muqdisho taas oo si heer sare ah loo soo agaasimay xafladan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle wasaaraha dalka Masar Mustafa Abdulmul iyo wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed iyo waliba marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay waxaa sidoo kale ka soo qayb galay oo madasha wafuud ka kala socotay dawladaha Turkiga Sacuudiga Qatar Imaaraadka Carabta Malaysia iyo dalal kale oo saaxiib la ah Soomaaliya waxaana qaarkood ku jiro wasiiro arrimo dibadeed dhanka kale waxaa munaasabada goobjoog ka ah wafuud ka kala socotay urur goboleedyada caalamiga ah sida qaramada midowga Yurub jaamacadda Carabta urur goboleedka IGAD ururka iskaashiga Islaamka madaxda lagu casuumay munaasabada ayaa isugu jiray kuwa xulufo la ah dawladii Farmaajo iyo kuwa ay u aragtay cadow ayna astaan u ahayd ka dhabaynta hindisaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa Soomaali heshiis dunida kale heshiis la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud munaasabada ka jeediyay khudbadda gabagabada soo xiritaanka ayaa sheegay in uu doonayo in Soomaali heshiis la noqoto dhammaan dalalka caalamka ee aan ku soo gardaroon isla markaana siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya aan lagu xumeyn dal kale dawladdeeda waxaa lagula xisaabtami doonaa haddii alla yiraahdo wax qabad waxay noqon doontaa mid dhageysata oo ixtiraamta dadkeeda
iyo ra'yiga dowladnimada ee ay qabaan oo keliya kana shaqaysa oo keliya dantooda ay u arkaan ama tilmaamaan inay ku jirto maslaxadda caamka ah. dimuqraadiyadda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, waxaanan ku dadaali doonnaa inaan noqonno adeega shacbi oo intii karaankiisa ah u dhoweeya mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed ay higsanayaan muddo aanay mudan yihiin. madaxweyne xasan sheekh maxamuud cali masaarkiisa kadib waxaa laga sugaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyadoo dastuurka uu dhigayo inuu magacaabo muddo 30 maalmood kadib marka madaxweynaha loo dhaariyo.